وزير كحجين كوزارة ورفافين تا اي صوماليلان شكري حرير اسماعيل وحفيس كيدا كوقبتي شرترا ايدي اي واحد حكومة دي تكدفع دي هذا لما لنتي شريكا سو يري حسبك معارض كي وضني كواسي او لحري دي دورشوين كي اسباركنا اي حكومة دا صوماليلان اي كلاقا دي وزير كحجين كورفافين تا اي صوماليلان او ارمها سيكاد شي اي واحد هذا لدي دي كمدها حسبك وضني waxay yiraahdeen madaxweynaha miya la hoos dhigay waxaan leeyahay xisbiga wadan oo idinka hawaawi kacay shirki lagaga hadlayay saami qaybsiga fadhideen xisbiyadu kaga hadlayeen waxay isla garateen idinka xisbiya ah in madaxweynaha arintaa loo daayo inuu go'aan ka soo saaro inuu ka taliyo inuu madaxweynuhu waxa uu soo saaray ku taliyo ay ku wada kalsoontiin oo ku wada raaci doontaan madaxweynuhu waa siyaasi ruug cadaadiyada wuxuu gartay in la isku joojiyo Soomaaliland la oran may isku joojinaysa waxaan leenahay Soomaaliland way isku joojinaysa waxay wada qabsanaysa way wada tashanaysa baynu leenahay kala tagmayno waynu iska lulanayna waxaynu leenahay qof walba halkiisa lagu qancinaya madaxweynuhuna tuu ka duulay waata waxa la yaab leh oo aad iyo aad idin fajac u ah haddaynu halkan ku wada hadalno inu bulshada reer Soomaaliland nahay iyo haddaynu madaxda reer Soomaaliland nahay iyo haddii dadka taladu ka go'aysa masiirka umada gacanta ku haya aynuna xisbiyalaha dawlad leh guddi doorasho leh cid walba markaynu wada hadalayno go'aan gaarno umadeena masiirkeeda lagala hadlayeen isla qaadano de haddana inaynu waraaqo kala qorno aynu niraahno maxaa ku leeyahay kumaanaan jirin de waxa weeye wax laga xishooda weeyaan bulshadu inaga yeelimayso xukuumadana ka yeelimayso xisbiyadana ka yeelimeen dadku caqligooda ay qabaan waar waa wada fadhiisateeno idinkoo xisbiyadii baa fadhiisateeno arrintana ka hadashayna go'aan baa gaadhay haddana waraaqa la qoraya waxa lagu qoraya dadka shisheeye na soo gaadha shisheeye ma wadankeenu nala leeyahay ma waxbuu ku hagaajin karaa ma qof gurigiisa hagaajisan kara waaba cid u hagaajinaysa waxaan leeyahay arrintaas waa qadaf sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxay ku nuxnuxsatay ahamiyadda uu leeyahay go'aanka uu qaatay madaxweynaha soomaaliland madaxweynaha waanu ku hambalyaynaynaa go'aanka uu qaatay ummadda reer soomaalilandna way ku hambalyaynaysaa ninkii kaa diidanina de waa hadhowtana jiritaanka soomaalilandba waxaan u malaynaya in madmadu ka geli doono oo uu hadhowta diidi doono odhan doona berigiiba khalad ahayd iyo kan bay ahayd si kastaba ha ahaatee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa muddooyinkii u dambeeyey lagu eedeeyaa inuu ka baxo go'aamada uu la galo xukuumadda Soomaaliland Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan telefishinka caalamiga ee Star TV Hargeysa